sharciyada sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka runtii waa ka xunnahay in uu baaqdo oo koorum la'aan aawadeeda uu u baaqdo kulankaas isaga waxaan dareemayaa xoogaa in aysan xildhibaanadu runtii wax diirada iska saareynin ama mas-uuliyadda iska saareynin hawsha loo idin karo ربنا تعالى سند كان جوده سينا نقوله واوين كسو حقيقي جنو سيدا هذا بقى أنا أن دول دول واوين أو آت وفلب فرب بدن أو بلارن لقال وريجي وحالا سعتان شروع ذا مركا وجربها أي كود دولان قالها فلنت قالها فلنت جوان مقادن كرا نوع ولا بقولة يا هاي إيو هاي أذا هو سيم هذا بقى جوان مقادن كرا هرو مسعون كرا مشقين كرا واجبات كود مقودن كرا مسؤولية دولة مقادن كرا هدي oo waxba lagama weydiinayo haddii aanay helin shuruucdii ay ku shaqeyn lahaayeen sharcigan hadda wuxuu muhiim u yahay udub dhaxaad u yahay laf dhabar u yahay muxuu ahaa hay-adaha amniga gaar ahaan sirdoonka qaranka waxaa la socotaan in codish binaale ama maxaan ku idhaahdaa wareegto lagu maamuli jiray niisa hadda ayay waxa weeyaan inkastoo hore waxa weeyaan baarlamaanka golaha wasiiradii waxyaabaha loo keenay laakiin aanay u soo gudbin muxuu ahaa baarlamaanka waa marka ugu horeysay waxa waaye la keenay waxay ku qurux badneed markaa saakay in shuruucda quseeya dhanka amniga iyo shuruucda quseeya dhanka difaaca iyo shuruucda quseeya dhanka muxuu ahaa maaliyadda oo debt reliefka ama u xilsaar muxuu ahaa deyn cafinta in diiradda waxa waa aada loo saaro baarlamaankana ay xil iska saaraan kow iyo labaatan hindisa sharciyeed ayaa yaalo oo loo baahan yahay kalfadhigan hadda in waxa weeyaan la meel mariyo haddii marka kulanka mar kastaba waxa waaye uu baaqdo waajibkii iyo taaskaskii la qaatay mas-uuliyaddii la qaatay ma noqonayso mid loo fuliyo sidii loo baahnaa xukuumaddana ma noqonayso in ay howlaheedii si habsami leh waxa weeyaan u fuliso marka waxaan ka codsanayaa golaha wasiirada ama golaha fulinta runtii shuruuc wasaarad kastaba shuruucdeeda waa ka diyaar baarlamaankana waxa weeye usoo gudbisay baarlamaanka waxaa la rabaa marka wixii kaga aadanaa waxa weeyaan inay gutaan sharcigan haddeertaan la keenay sharciga la dagaalanka argagixisada iyo xayiraadda waxa waaye maaliyadda waxyaabahaasoo dhan waa shuruuc u adeegaysa muxuu ahaa dalkan haddii annaga aan nabad rabno oo aan rabno inaan waxa weeyaan sida dunida horumartoo kale inaan u noolaano haddaan rabno waa inaan ka shaqeynaa dalkeenan inuu sidii hore u ahaa nabad ama dowladii hore u xooganaa waxa weeyaan ay u dhisnaayeen inay u dhismaan sababtoo ah dowlad waxay ku dhisan tahay amni amnigana waxaa asaas u ah hay-adda sirdoonka hay-adda sirdoonka haddii aanan shuruucdeeda loo dedejinin si ay howlaheedii waxa waaye u qabsato taa waxay noqonaysaa marka inaanan amni ka shaqeynin waxyaabo kale waxa waaye aan ka shaqeynayno marka waa rajaynayaa dhammaan waajibaadka waxa waaye na saaran inaan garan doonno guddoonkana waxaa laga rabaa dadka waxaa la yidhaahdaa laba siiba qofna waxa waaye waa qof warac aho isaga isxakumo ilaahay ka baqo mas-uuliyadiisa si toos u qaata qofna waxa weeyaan waxaa haga oo keliya xeerka la yidhaahdo muxuu ahaa aljazaa walciqaab ama abaalmarin hadduu wax wanaagsan sameeyo hadduu ka gaabayna in waxa waaye la ciqaabo guddoonka waxaan ka rabnaa xeer hoosaadaa yaalo xeer hoosaadkaasi ma ahan warqad wax lagu qoray qalin lagu qoray waxa waaye meesha laisaga tagay maaha xeer hoosaadka ma ahan fadhi ku dirin maaha xeer hoosaadka waxa weeyaan wixii kala xadayn lahaa xuquuqda iyo waajibaadka qofka baarlamaaniga ah ayaa ku qoran ama gaar ahaan waxa waaye golaha shacabka markaan waxa waaye ka hadlo xeer hoosaadkaasaan rabnaa guddoonka waxa weeyaan inay ku dhaqaan baarlamaanka ciddii fasax ku maqan fasaxay ku maqan tahay ciddii waxa weeyaan xanuunsan way xanuunsan tahay cidda kale ee magaaladan joogto noocuu raba ha noqdo ama ha ka tirsanaada golo wasiira ama yuusan ka tirsanaanine waxaan rabnaa inay waxa weeyaan soo xaadiraan bilmunaasaba golo wasiira xildhibaanada ka tirsanaan imaaninna dood ma noqon karto sababtoo ah waxaa laga yaabaa golaha wasiirada 14 waxa weeyaan inay ka yihiin muxuu ahaa totali golaha shacabka 275 marka 41 ka jarto waa 200 xaggee jiraan marka koorumkan wuxuu ku buuxsamaa waa 139 marka waxaan rajaynayaa justification ma noqonayso xildhibaanadii wasiirada ahaa ayaan soo xaadiraynin xildhibaanada wasiirada shaqaad u dirsateen ayagoo shaqa u dirsateen ayaad haddana ay imaanayaan waxa waaye saxiixayeen kadib waxa waaye shaqadooda ay aadayaan aawo xildhibaanadii kale marka waxaan rajaynayaa isla xisaabtan adag inuu jiro oo guddoonka xaggiisa
سيسير إسلام نقول جودي قان شح يحرهوسات كنا شقاد هذا وحوي إن إيه قبضانا وحوي ربنا حديث تاء أن لسكو حكومين بحرمانك وحنا قرا يمد مسؤولين دي سو حوي سيد الله بحنا وجودين آدي هذا وما سنتين runtii makuu sheegayo hadda waxa saadhacay iyo waxa waxa meesha ka dhac kuma sheegay laakiin waxa ogaaneysa in aan dagaalku jirno dagaalkan qasaare iyo faa'iido intaba inuu leeyahay marka waxa rajaynayaa saxaafadda iyo shacabka waxa waa inay naga shaqeeyaan sidii kooxan aragaxsada lagu guuleysan lahaa markasta dadan dagaalku wada jirno oo aan ku wada dagaalameyno aqoondo aan ku wada dagaalameyno ilaalinta xuquuqda aadanaha caruurta iyo deegaanka iyo muxuu ahaa dadka birma geedada iyo dawladnimada waxa aan ku difaaceyno waxa weeyaan uu soconayaa waxa waa ilaa laga taqluso laakiin macnaha ma jirto cid aan dagaal kula jirno inay naga seexanayso macnaheeda ma anagana waxa waa kama seexanayno marka markastaba waxa weeyaan waa dhaceysa inay waxa waa weerar soo qaadaan ama aan weerar ku qaadno cadaw xanuun badana waxa waa la gaarsiyay wuxuu ku soo koomay waxa waa qaraxyo gaadma iyo miinooyin waxa waa ku soo koomay iyo beegsiga waxa waa shacabka laakiin ciidamada waxay heegan u yihiin inay kooxdaasi cashar u dhigaan sida aad ku aragteen meelo badan waxa waa lala wareegay maanta iyagaa wada hadal ku jiro laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yiraahdo argagixiso in soomaaliya waxa weeyaan ay waxa waa laga ciribtiro ayaan go'aankeeda qaadanay madaxweynaha uu qaatay golaha fulintana waxa weeyaan ku shaqeynayaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanada waxa weeyaan diyaar waxa ugu yihiin saxaafadana aan rabno inay waxa weeyaan ku taageeraan dhammaan inta jiida hore ee dagaalka waxa weeyaan ku jirta wadahadalka ma iyagaa soo codsaday al-shabaab wadahadal iyagaa soo codsaday laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay shabaab yaana dhihina khawaarijtu waa laba nooc noocna waxa weeyaan waa ajaanib noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin laakiin kuwa kale waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagu wada hadlo hal wadaa u furan wadad u furan waxa waa dalka inay isaga tagaan kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday soo dhiibaan diyaara loo yahay laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro waa inay dawladnimada raacaan oo waxa weeyaan isu soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan rasaastaas waxa weeyaan ka warjiriyaan wax kaloo waxa weeyaan ka dhaxay ma jiro ma jiro wax dabacsanaan ah ma jirto ciidamada waxa weeyaan waafajigan yihiin waa heegan laakiin dagaalka mararka qaarkiis waa dhici kartaa in waxa weeyaan kadis iyo waxyaabo fajaa waa ay dhici karaan maadaama markastaba taatikada dagaalka waxa weeyaan waxa weeyaan lagu kala duwan yahay ما سنشكرك